kulan waxaan gabi ahaanba asxaabta ku xiran channel-kani Balbalaarsh Media Production. Haddaad ku cusub tahay channel-kani subscribe garee si aad nolo wadaagto muuqaaladii ugu dambeeyay ee dunida iyo waxyaabaha ka dhacaya. Qofka xiga. Ha. Waxaad yeeshaa. Ha. Ha. Ilmaha yaru. Ha. Xayarka ku dhacay. Qur'aanka ma fahmi waayay Qur'aanka. Qur'aanka ma fahmi waayay. Ha. Ol gracias. Qur'aanka ma fahmi waayay. Us dhiibinaya mar kale loo akhri. Aye. Ay buu saa suu dhiibinaya istilegaya. Aye. Taa waa kaaymka qorta siiso tal adin buu seegay. Ah. Qur'aanka ma fahmi waayay. Waa taas. Maskaxda laga qabsaday. Hadda gacanta midig suud. Ah, waa tan inta waa taa. Saar iyadana. Iska dhig dhulka. Dhulka u deej dhulka. Mii salalaya ninku. Maya waa dee waa kaase. Waan ku weydii. Ah. Kaluunka qasaca. Ah. Miyuu cunaa? Kaluunka. Ina. Qasaca. Ha marmar. Waa dee kan shaybaar ka soo qaad. U cunaa. Tiigiisa. Barta ba kaga qaaday barta halkan ba kaga qaado nimba kaga qaado ah barta ba kaga qaado ah waxaan ku wariyay tan ba ka shaybaar tan ba inuu daa ka shaybaar yahay ah taa ba ka shaybaar ah arurta lagu mudi maayo la yiraa waa ah yes wata adballaabki gali أنا هيا ما بحاش يريد أنا لابك جي لابك جيلي لابك جودا هاي وينا لابك جيلي جيلي يو آه آه هو تنبح لابك جيلي آه لاب آه سو لا لابك يسو جيلي ها لابك يسو جيلي أنا خصي هاي نيت هاي ودي جا كيانا هو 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 علي ها إمكا إن أغيره سو جوري جينا تاور كم الدواء taawaradan dhaadheer taawar oo meel ugu dhowa kan waa maxaa tiri wii ugu dhowi ha birta dheeri waa uu ugu dhowi ha hadciyan ku aqli meera ruu aqli meera ha taawar uu ugu dhowa ay waa taas waa taas ha ay waa taas waxa ka heshay ay waa taas doktorka idin sheegi doonaa ha waa infection air waa air infection air way waa way hadii yeleysa ha si dhaqso ah ayda reerka meesha uga rabaysa xaggee gowdhe halkaa taallaan halkaa naalo taallaan taawar baa ka dul taagan guri kalaba maa naga leh may taawarada soo madarag ha taawarada maskaxday guuriyaan aaba taawar ma ka guurna gowdhe yaa gowdhe waxa weeye waxa weeye waxa laga yaabaa imika soo waxaan codkiisii gaabiyay oo ninkii guri dambe iska ahaa maaha imika ha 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 imika waa afar jir ha afar taas noqod gabadhu may dhalin waxaad sheegaysaa waxa weeye dumarku ma qabsanayaan uur ma garatay caruurta ku hoos dhalataana maskax yeelan maayaan markaad ugu yartay taawarka waxaad u jirsanaysaa 15 ilaa 10 kilomitir taawarka guriga ha gowdhe daba qabatana imika maarataa kininka faction airka ha faction airka ha infection air ha waa faction airo waxaad siinaysaa gowdhe صح وإراب قولي صح ما أنت سنة يكون تور مدبأ واحد كم بودي سنة وسنة يكون تور بود بوا قرانة ما علم وربا لا مبلكم قولي تاور هذا لك هو سرر هيرا تاور هذا كوز كورة ما قال سأبو وحيد هين تاور كك كورة ها وكا ما كورة ها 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 هاي هاي نص قاتل ها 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 سوقا دولة نمر آه نمر تاور ككرر هيرا farmi kumiyo dadkii waxba haysta waxa isugu tagay caana boore seli tower tower in mooyo saxo in maxaan ku qofkiya markuu wax cunaa aan wax kale cunaa markuu dhargo mar had waxba cunaa dhargo ha war wax ummadii waxa aan la garanayn baa isugu tagay waxaas miyad garanaysaa waa waxa waxaan inaan quudan jirin waxaan isticmaal jirin wixii labada mid ee anbiya aanu kaga dawoobi jiray imka dadkii الله هو سهل بس ده اللي هي قران كيف الله اخر يا وش تلي ها ساعدي بعدوي ودوي ساعدي انا شغله كبحين بعدوي ودوي ودوي